ma jirayso oo fallaabin iyo meel wax laga qoday oo iyadoo ay hay-aduhu eeganayaan faa'iidada yar ee degdeg ah ay ugu jirta ama ceelka degdeg ah markiiba biyaha laga soo saaray ay dhul isu dhow laba ama saddex ama afar ka qodaan iyadoo dhul aada u ballaadhan inagu oomana yahay halka ceelku 150-ka ama 160-ka uu ceelku biyihiisa lagu gaadhayo haddii saddex ceel la isku daro ama laba ceel la isku daro ceel dheer baa dhulka oomanaha laga qodayaa guddida joogtada ee golaha guurtida somaliland ayaa u yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha somaliland cali xasan marreexaan waxaana wasiirku uga warbixiyey howlaha qaranka u hayaan isagoo dhanka kalena ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo socdaal uu ku maray qaar ka mid a gobollada bariga somaliland xilli imikana gobollada galbeedkana saameyntiisa way soo gaadhay sideed gobol oo gobollada bariga baanu soo marnay oo daad meedheed baanu ka bilownay dhulka aanu soo marnay abaartu dhulka way ka wada jirtay wayse sii kala darayd gobolka togdheer iyo daad meedheed iyo deegaankaasay ugu badnayd biyola-aanta iyo baadkuba uu ku yaraa gobollada kale sool ilaa iyo sanaag iyo badhan iyo xaysimo iyo saraar dhulkao dhan abaartu waa ka jirtay marka biyo badan oo aada u badanna waa la gaadhsiiyey waxaa kale oo la gaadhsiiyey cunto dadka ilaa 10,000 oo qoys cuntadood waxaa la gaadhsiiyey dawooyin xoolaad oo aada u badan oo wasaaradda xoolaha iyo hay-aduhu ay isla kaashadeen waxaa la furay seerayaal xidhnaa oo iyagana xoolaha ilaa seeraha oo aroori oo kale oo 18,000 oo geeli ku jireen iyo 850,000 oo neef oo adhi marka biyaha biyo dhaamiska ahe la gaadhsiiyey iyo inta iminka qorshaysan ilaa iyo qiyaastii ilaa maantada aynu joogno 15,000 oo lowr buu noqonayaa biyaha biyo aad iyo aad iyo aad u badan marka xoog baa loo gurbaday runtii laakiin dee abaartu markay saas kale u baahday u ballaadhato kullibaado iyadoo la gurmanayo oo wax walba la bixinayo ayaa haddana dee culaysku mar walba taagan yahay gurmadka kale ee jira waxaa ka mid a dadka bulshadeenu se isu caawinaysa iyana qurbaha dadka oo dhaqaale kasoo diraya biyo kasoo diraya dadkii booyado lacag ay siistaan dadka baaca mushtariga ah ee mid walba qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa caawinayo oo xoog laysugu tiirsan yahay marka baqdintii badnaydee aynu filaynay abaartu markii ay bilaabatay bishii koowaad iyo aada iyo aad bay uga sahlantahay marka la eego sida loo gurmaday waxaa kaloo iyana waxyaabaanu soo aragnay ka mid a xooluhu way runtii abaartii 2016-2017 dee beriga guddidii maraysay baan anigu lafteeda ku jiray meel walba xoolo golfoofo ah iyo qaar dhintay iyo xoolo caata la kici kari waaye baan ku marin mar qura guddoomiye waana la socday maanu arag xoolo caata oo meel fadhiya dad dhintayna ma jiraan xooluhuna maasha allah ilaahay mahadii weli way macaayeen oo xoolo caata ahi ma jirin mushkiladda ugu weyne laga cabanaya waxa ahayd xoolaha lama iibsanaynin way taagnaayeen taana waa taay imika xoolihii dalay noo furaya alxamdulilah ayaana iibku waa bilaabmay taana kolay mushkiladii dhibaatadii qeyb ka fudud way fududaynaysa qaabka loo qeybiyey loo qeybiyey biyaha si cadaalada hoo feere baa gobolada loo gaadhsiiyey 15,000 haddaan idiin faahfaahiyo iyo dheeraadka ah waxa ugu badan dowladda bixisay waxaa booyado ay dowladdu lahayd oo iyana si joogtaa toban booyadood oo ilaa 5 bilood u dambeeyey si joogtaa u dhaaminayay ilaa iyo bishii December 4 bilood u dambeeyey aan idhaahday iyo dhaqaalihii dowladdu bixisay oo ku jiro kii dowladda Taiwan isna ay nagu soo wareejisay ilaa iyo 6,000 iyo dheeraad ayay lowr bay noqonaysaa waxayna Sahamiya Foundation inta ugu badan baan idin sheegayaa oo isna 2,000 oo load bixiyey oo intii badnayda bixiyey in kalena imika ay socoto 2,000 isagu bixiyey MSG Maxamed oo Saciid oo 1,000 bixiyey load dahabshiil oo 1,200 oo load bixiyey Fera Foundation hay-adda lagaa 1,000 load bixisay Telesom 1,500 oo load bixisay Qatar Charity 287 hadda gadar iyo dee wax markaynu soo hadal qaadno inay wax badan badan baynu ka filaynay
shirkadeen yaryar ka lacag badan ka weynaan filayeen. Ganacsatada yaryar ay isu tagtay ilaa 2,000 loor bixisay. Marka maanta, ilaa maanta hay'adaha ay waxay naga soo gaaray waa ilaa 700 loor ilaa saakada ay joogto. Marka iyagaana ugu yar eelasha dhaadheer ee iyana laga qayb qaatay degdeg ah emergency-ga la qoday, yaa nimka idin sheegay 10-ka iyadoo aan si emergency-ga looga faa'iidaysto oo dadka degdeg loogu waraabiyo, iyadoo aan dararkii loo samaynin oo qolalkii yaraa ee la dhigayay mashiinada loo samaynin, ayaa marka biyuhu soo tuuraabaan xirfad bac ugu xidhinay oo sidaa malaa TV-yada ka daawanaysay. Dabadna markiiba si degdeg ah ayay xoolo ugu cabiyeen. Marka maanaan sugin inta la dhammaystiray ceelkii, dararkiisii, qolaalkii, meeshii mashiinka la dhigayay, biyaha markuu saa usoo tuuraba waa laga cabiyay markii ceelasha degdega laga soo saaray. Marka taas iyo ceelashii badnaa aanu kicinayba waxay fududeeyeen biyo yaraantii iyo mushkiladii biyaha. Sidoo kale xildhibaanada guddida joogtaduna ayay su'aal weydiiyeen wasiirka. Labeynta leena dhaafaya kuwaana waxaan jeclaa nimankan kuweydiga waxay ku beeraan biyaha ayaa la beeyaan markay soo maree nin baa ooyey biyihii dooxiyo rugmaniya nin baa ooyey masle wuxuu biyaha labeynta la idin dhaafay biyihii khayrka lahaa ee wax ku beeranaysan weye waxay inoogu beereen dalagano beera rashinka waa laga togura marka intaasaynu maxay inooga meel yaal kuwada saabsanaayeen laba uun bay haayeen oo laba meelood waxay ahaayeen war biyahan badan ee ina dhaafaya xilliga roobka sideen uga faa'iidaysan karnaa biyo xidhan u samaysan karnaa iyo dhulka biyaha ay biyo adag yihiin sidee biyaga laftooda biyo macaan loo samayn karaa. Horta marka dalkeena la eego, horta baahida biyuhu meel ay biyo haqab la yihiin oo laleeyahay halkaas biyo ma baahna ma jirto, ama galbeed ha ahaado ama bari ha ahaado, meel walba baahida biyuhu way ka jirtaa inkasta ha leekaatay, laakiin way sii kala daran tahay. Dhulka qaar waa dhul aad u oomanaa, dhulka qaar biyo waa fiican yihiin oo isku dhow yihiin, dhulka qaar magaalooyinka waaweyn oo kale, meelaha qaarbaba biyaha mustaqbalkoodii cidhiidhi kusoo jiraa ay u baahan yihiin in qorshe weyn oo biyo xidhan loo sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Qaar magaalooyinkeena waaweyn biyaha underground waterku waa fiican yahay, laakiin iyaga laftooda in la qorsheeyaa bay u baahan yihiin si fawda aan loo qodinin oo aquifarka loo ilaaliyo magaalooyinka waaweyn ee biyaha underground-ka leh. Cabdiraxmaan Ibraahim.